مناسبه دقلن جبنت اردهيدا دمبيسته هيركا لباد اي وخبرشدا جامعه هرمود او كاشنهيسا جامعه ليكلين يونيفرسيتي كوليج ماليشيا ايا مانتا لوغو قبتي مغالدا مقدشو in ka badan 100 arday oo dhameystay heerka labaad ee waxbarashada jaamacadda ayaa maanta xaflad qalinjibin ah loogu sameeyay magaalada Muqdisho barnaamijkan oo soo bilaawday sanadii 2014kii bishii February ayaa waxa ilaa maanta ka qalinjibiyay in ka badan ilaa 900 oo arday oo dalka gudhiisa aan meelna uga bixin masuuliyiin ka tirsan dawladda ganacsato aqoonyahanno waalidiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa goobjoog ka ahaa munaasabadan oo heer agaasinkeedu uu sareeyay madaxa daraasadka sare ee jaamacadda Saciid Diiray iyo agaasimaha caafimaadka gobolka Banaadir Maxamed Maxamuud Cabdu ayaa ugu horeyntii ka hadlay munaasabadda ee damaanstarka dhameystayeen kulli waxa idii hayna PhD oo aragnay in sanadkan ayadana loo jigeen hadii aan leedmo marka adii master aad dhameeyay waxbarashada inta ku meekaanay PhD opportunity ay jiro jaamacadda ay diyaar idin la tahay hadii la idmo ee macallimiinta sharafta leh u soo dhabar adeega guusha taariikhiga ah ee in ardaydu sinis aan bilaan ilaa hadertan yaani si qurux badan in lagu dhamaato oo guul aan ku socono waxa dhabar u ahaa laf dhabar u ahaa macallimiinta horta ay na fadhisa waa umahad cilmiina boqolkiiba boqol intii ay nagala soo qayb qaateen guushaas quruxda badan ee taariikhiga waxaan rabaa marka Hormuud iyo roolkeeda iyo shaqo abuurkan inuu meeshaas oo ka sii muuqdo haddii Ilaahay raado in hadii la keenay Lincoln oo wadanka la keenay oo laga baaqsaday safarkii la aadi lahaa iyo waxyaabo badan oo qarashada oo wadankina loogu keenay oo shahaadadeedii iyo waxeedii aqoonsigeeda la soo dhisay inay Hormuud ay idan qaybteeda hor u sii wado ay dadkan wax bartay ay ka faa'iideysato maxadrada aqoonteeda iyo cilmigeeda aydan waa rajaynayaa haddii la ilaado dhinaca kale maxamuud abdikariin gabayre gudoomiyaha rugta ganacsiga soomaaliyeed oo isna goobta ka hadlay ayaa hambalyo u diray ardaydii maanta qalin bedelatay waxa uuna ugu baaqay ganacsatada soomaaliyeed in ay garab istaag iyo shaqo abuur u muujiyaan ardaydaasi farxad ay nootaa maanta in aan arday qalin jibinaysa oo waliba arday waaweyn ah marka la ilaado biyeed waa ka duwan tahay bajka sawtoo ah waxaway waa qof qangaarkii labaad ah marka aaday farxad noogu tahay in aan levelkan maanta aan la galno oo kala qayb galno xafladan waxa anaga naga sii farxad badan oo si gaar ah ugu sii hambalyeyna waalidiinta ardaydan dhalay ama gacanta ku hayay oo maanta iyaguna meesha nala jooga ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan ilaahdo ganacsada Soomaaliyeed haddaan la iskaashan oo dhalinyaradaas aan shaqo la siinin oo aan la soo dhaweynin waxaan noqon ganacsiga nimo guuleysan doono marka aan iskaashan anagoo dhamaasantiin ugu dambeyntii gudoomiyaha guud ee shirkadda Hormuud Axmed Maxamuud Yuusuf iyo gudoomiyaha jaamacadda Hormuud Dr. Aadan Shidana Guuleed ayaa munaasabadda soo gabagabeeyay ee waxaan leeyahay muxuu ahaay in dadal gacmo wada jir wax ku gooyaan yaani abuurayaashii jaamacadda muxuu ahaay in macallimiintii maamulayaashii waalidiintii waa wixii la wada qabtay ayaan maanta muraheed guranaynaa marka waa ka hambalyeynaa waxaan farxadda la qaybsanaynaa ee dhammaan ardayda wiilal iyo gabdhaba leh ee ka qalinjibisay ee qaybta tacliinta sare waxaan leenahay marka ardadeena alxamdulillaahi ilaahay ayaan ugu guuleeyay mashruuca markii la bilaabay 7 sano ka hor ilaa maanta arday Soomaaliyeed oo darajada labaad qaadanaysa ayaa soo baxday ardaydaasi meesha ugu maharin kuwa kamid ah way baxeen PhD soo qaateen maanta jaamacadda ayay macallimiin ka yihiin horumarka laga sameynayo tiknoolajiyada sanadba sanadka ka dambeysa ayaa suurta gelinaysa in ardayda Soomaaliyeed iyaga oo ku sugan gudaha dalka in ay ka qalinjabiyaan jaamacado ku yaala wadamada dibadda Xasan Kaafi Xaji Maxamed Shabeelle TV Muqdisho Premier Wallet waa application cusub oo ku keenay Premier Bank Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa kamid ah waad iska diiwaan gelin kartaa adigoo jooga goobtaada dadkaana account-ka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaan gelin karaan Premier Wallet dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa lacagaha waxbarashada caafimaadka korontada ayaad ku bixin kartaa
lacag ayaad u diri kartaa qof kale laguguna soo diri karaa si fudud. Akaunkaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiran kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag laga soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Inta ay in ka badanba ka hel appka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier Wallet.